آدم يبال مجالدا ذات كده هي خواريط تهري وقرب ناساجود سنضب بدن أي كحد هل كان يكشق سيديق شرفت بدن هي موادنين تنا وقدام بين تي مرك حقق صدين إن لقى صار يوح ويتالك بضي إن ولا كدم بيها أو صنكو انتفاعين عال جوري أما جباد كلا خواريط هل كان شوق جرتي وحي اللي بينو أركان إن وحي ضد دنيا يدوع كن ولا دق مدن أيسن بيهلين أو أن لولا يلا لكن تاس الله ما دهن dowladda Soomaaliya ayaa dib u dayactir degdeg ah ku sameysay ugu yaraan 2 ceelbiyood oo degmadan looga noolaa kuwaas oo matooradii iyo qalabkii kale ee biyaha looga soo saari jiray ay khawaarijtu horay u qaateen adiga dhowr bilood oo dhibaato ugu fulinay biyo laanahay dadka aan kuna fulay dowladda federaalka aad iyo aad u mahadsiin diyaal ku shooyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shantii bishani amray in degdeg loo dayactiro ceelashii biyaha ee aadan yaba looga noolaa ciidanka xoog dalka Soomaaliya tagay way arkeen ceelashii way u dalbeen bambooyinkii waa loo sii wadaa waa la gelinay ceelashii Maxamuud Sheekh Xasan waa gudoomiyaha degmada aadan yabaal wuxuu warbaahinta qaranka u sheegay in la daboolay baahiyihii biyaha biyihii shalay iyo maanta durdur waaye ceelashii ku yiilay oo matoorada ahaa waxay ka siibteen matooradii iyo bambooyinkii ayay ka siibteen sidaa daraaddeed waa la suray bambooyinkii iyo matooradiina waa loo keenay haddana xoolihii ayaa shalay iyo maanta si wanaagsan u cabaaya dadkan waxaa soo gaartay oo loo geystay dhibaato badan welina waxay ka baqayaan cadawgii ciqaabi jiray duurka fog ee degmadan waxaa ka soconaya bacsiga khawaarijta ciidanka xoogga dalka iyo xaqudararka sababulay ee shacabka shabeelada dhexe ayaa sii erinaya farxadka khawaarijtii ka yaacday degmadan aadan yabaal hooyo soomaaliyeed weli inta ay ku jirto gacanta nimanka hurdo nooma taal fadhina nooma yaal meeshaan ilaahay idinkiiskuma ha ka doono horan u socod doonaa meelaha ay jiraan aan ka raadi doonaa waa uga daba tegi doonaa waxaan xaqiijin doonaa maalin nasashadu xalaal noo tahay inaan nasanno wasiirka difaaca qaranka oo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo halkaasi uga sii horreeyay ayaa safar ku tagay degmadan ay xoreynteedu aada u soo gaabisay cimriga khawaarijta waxaan rabaa guud ahaan in shacabka soomaaliyeed la dardaarmo nimankaa waqti yaraa u hadlay aan iswada dhaafinno deegaanadan dadka ku noolna waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigooda inay sugtaan ciidanka xoogga dalka soomaaliya waajibaadkiisa waa gutay inta harsan ayuu baxsan doonaa dadka deegaanka ayaa laga rabaa in amniga qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan hantidooda ay shabaabka cishtaan wiilashooda u yeertaan wiilasha la khalday oo soomaaliyeed oo weli argagixisada ku dhex nool oo khawaarijta ku dhex nool waxaan leenahay kasoo taga dadkiina iyo shacabkiina soomaaliyeed maaragtaa u adeega ciidamada ka mid noqda ganacsatada ka mid noqda xoolaleyda ka mid noqda wax walba oo dadka soomaaliyeed sameynaya ka mid noqda laakiin qoryaha argagixisada ku hoos dhimanina u soo aroorahee aadan yabaal argagixisadii waa eerinay aadan yabaal waa degmo qadiimi ah oo taariikh badan ku leh sooyaalka dalkeenna waxayna sanado badan ka maqneed saaxada saameynta oo sawirkeedaba sanadkan ayuu soo ifbaxay libaan lugcad warbaahinta qaranka muqdisho